gacanka hadal ayaa ka dhashtay ansixinta miisaaniyad sannadeedka 2022 ee golaha wakiilada Soomaalilan. Xildhibaanada ayaa la horgeeyey miisaaniyadda 2022, kaasi oo goluhu dood adag ay ka yeesheen. Waxaase muran iyo gacanka hadal uu ka dhashay hadal uu jeediyey xildhibaan Maxamed Abiib. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ayaa u kala qaybsamay ansixinta miisaaniyadda 2022, waxaana ay la hadleen warbaahinta iyagoo weliba daliilo u jeediyey madaxda Soomaalilan. Golaha markii la isugu yimid waxaa laga akhriyey soo jeedintii guddida maaliyadda. Guddida maaliyaddu waxay golaha uga wakiil tahay inay soo dhaweyso fahanka iyo aragtiyaha miisaaniyadda, kadibna ay golaha soo hordhigto. Shaqadeedu waa intaa, waa facilitation ama fududayn. Maanta kamaan golihii wakiiladu guddidii maaliyaddu ku xawlima wuxuun baana la yidhi waxaa duduub ku ansixisaan soo jeedintii guddida maaliyadda. Waanaguma guddida maaliyaddaanu nahay, se guddida maaliyaddaana loo soo doortay. Golahan dooda taalla cod baa lagu kala awood bataa. Dood baa jirta, dooda cod baa loo qaadaa markay xildhibaanadu doodaan. Guddidii maaliyadda ama miisaaniyaddii wasiirka maaliyadda iyo wasaaraddu baa keeneen. Shirgudoonka iyo goluhu waxay u xil saareen guddi hoosaadka golaha maaliyadda. Guddidaasi runtii hawl wanaagsan bay qabatay. Dheelitir fara badan oon markii hore miisaaniyadda guud ee qaranka wasaaraddu odoraska ay keentay golaha aan ku jirin bay sameeyeen. Islaam iyo mid waxa weeye dhaqantoon aan ahayn in waxa weeye bulsho ka mid a bulshadeena waxa weeye la haybsooco. Waxaa wax aad loogu farxaa kaalmada dadka waxa weeye naafada. Waxaa wax lagu farxaa kaalmada dadka waxa weeye baahiyaha gaarka qaba ee special needs-ka la yidhaahdo. Waxaa wax aad loogu farxaa korodhka loo kordhiyey ama qoondada loo qoondeeyey hay-atul amr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista, ciidamada taa loo kordhiyey. Waxaan ognahay inaynay xukuumadda maanta joogta ee waqtigeegu cadceed casar yahay aanay wax horumara ka samayn oy barnaamijyadii iyo mashaariicdii horumarnida aanay miisaaniyada ugu jirin. Waxaana sababta koowaad iska leh wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire, sida ay noo sheegeen xildhibaanadii sannadkii hore halkan ka tegay ee gobolka matalayey, oo markii saddexdii sanne hore ay eegeen inuuna waxba ugu soo darin miisaaniyadda gobollada Awdal iyo Salal. Sannadkii afraad ay u tageen hal mashruuc ayuu ku daray, sannadkana sidii oo kale ayuu ku celiyey. Sannadkaasi isagoo ka cudurdaatay oo yidhi waxaa soo diyaariyey miisaaniyadda inamada dhalinyarta. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar yare, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.